Salaamulayhi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kulanti waanu wanaagsan daawadayaal meel baad joogtaan isbil baad adina maqlaysan fadlan daawada hadii channel cusub tahay subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada dambe mustaqbalka soo wada hadii aad tahay saaxiib qoray xiraan ma kaamid inaad si wanaagsan mar walba noo daawato noona taageerto halkani waxa uu sugan ilays oo ah nin inaad qisooyin aad u far badan hayo ayaa maanta barnaamijka marti ku ah aan soo qabanay ilays dhow أحمد هو ما سنتهي مركز دوليش إن قيمها بدن ميلو البي جوان يسول بو ينادا ونيمبا وسلامينا بس هذا هل كان رنوعا وأنا فرنا عن كشاكين إنه وقصو رنتي مركز أنا أركي أد يجي يا بسي ولي أنت ندون خسارنا هاي مرجسوين يقصوين كل دوان وصو عرقنا لكن قصة مثل ما ذولي ما أركن معناه مركز آخر سنة أد بن أريابي إنك استو شلي إلا يمانت عن كوه ولا من سدي قصيدة قف كاس يقول على عن مقال وقده لين مقال كودي أسنية هاي بري إن شاء الله هو يظهر كان كذا وندو تام قصيدة حويان ويل هو معابو إبراهيم عبد القادر إبراهيم عبد القادر ها ويل كاس مركو درني إلا يو أفرج تمندر كيسي وحوقها جبر سبحان الله هاي ماك اسمه ده كمان حاول. جبر بوها أفر إيتون صنو وحي كهري جبر بوها ركوا سي جبر نمو أي أولاد أغميين محلي جريدي وحي جبر مريس مرحبا به جبر. أنا كده حقله وحنا أركي إن سبرم إنها موجنا يعني أم إنها نفس الخالي كاس أم إنها وقتي هو جبر بوها نحسن الخبر. أدي سورا سهر لعبة ها ها sawiradan si hor dhacba ayaan u sii deynay facebook ay galeen gabar buu ahaa reerkooda si gabarnimo u maamulayay wax kastoo dhan 14 sano maalinkii ay soo gaartay ama uu soo gaayay baan ilaahday ayaa waxaa lagu arkay isbeddel jira jirki inuu xanuuno inuu xanuun dareemo in gabar sidoo kale hormoonskiisu uu isbeddelo dabeetana muddo 2 sano ah أفر شنيد تونجر إلا لعث تونجر تلك قد أدب أولياء بنائيا قرآن بضم بيسا إلا شدي أنك هذا حقه اسمه الكوي ماذا مركورة دي وحوها دمر سايشكتي مركا عدكي معناها مركورة دمر مستعد وح كل كي هرب وح جبر عادية حتى عدكي سي ما زال عدكي سي وح والبو إفريتين جبر عادي بوها حال مر مركو أفر تونسر وقاري مو بيزبدلي بقى مركو بيزبدلي غير كي ولا يا بين قرآن بضم بيسارين ayaguna leeyahay horta qoyskan dowladanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Jaraar tuulo hoosnimada oo dhinacaas leeyahay halkaas ku nool yihiin wiilkii labada sano markii dhala tacaalay kadib reerkooda waxay u qaadeen dhaqtar dhaqtar heerar ku yaalla baa la geeyay sax dhaqtarkii markii la geeyay waxay sheegeen in wiilkan uu isku bedelay dhanka dumarka horaan reerku waxay ugu macqaleen ugu wanqaleen shukriya wiilkii gabadha shukriya u bixiyeen waa loo wanqalay wax walba heer baa la geeyey istaalk heer buu muddo ku jiray istaalk heer markuu muddo ku jiray qalliin baa lagu sameeyey ilaahay markiis qalliinka markii la sameeyey baa waxaa soo baxay xubintii taranka ee ragga markii qalliinka dhanka waxa lagu sameeyey xagga qaybtan hoose ay ka sameeyeen sax wuxuu noqday baa tag buu noqday caadi ahaa hadda waa 23 jir wuxuu ku nool yahay isla gobolka Jaraar ee dowladanka Soomaalida waxa ka muuqda astaamihii waqtigii uu gabadha ahaa wixii ka horreeyay intuu isbeddel ku imaanay dhagihii loo duray wax walba idil ka muuqdaan muddadaas ay reerku la tacaalayeen waxay sheegeen in ay dhibaato fara badan la kulmeen waxay kala kulmeen deegaanka ay deganaayeen tusaale ahaan wiilku wuxuu leeyahay in discrimination wuxuu leeyahay wiilku wuxuu leeyahay markuu soo baxa waxaa leeyahay waa gabadhii wiilki isku bedeshay hadda haddaad aragtid berinka muuqaalkiisa aan horan kusoo dayno macnahadii ma aaminaysid wax kaliya waxaad arkaysaa dhagihiisa way duran yihiin inta kale waa rag sidaad sawirada ay ka arkayeen dadka wiilka hadda waxaa lagu magacaabaa Ibraahim waa 23 jir shukri oo isku bedelay Ibraahim hadda Ibraahim baa loo bixiyey waa loo wanqalay qoyskiisu waxay sheegeen inay dhibaato fara badan ay kala kulmayaan dadka deegaanka waxay sheegeen in ay u baahan yihiin garab istaag dhabax in la garab istaago oo wiilkoodu wali xanuun buu dareemayaa in dhaqtar weyn lala geeyo ayay sheegeen
qisadu intaasba ugu muhiimsanayd muqaalkana waan soo bandhigi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo wax ku darsan aad baa u mahadsan tahay horta waxaan rabaa inaan ka hadlo tan midab tukaarka camal in qof bil aadan midab tukaro aad bay u xun tahay maxaa la yidhi inallaha calaa kulli shayin qadiir ilaahay subxaanah watacaala wax walba wuu awoodaa haddii leyna qofkan waa kiniis minaa khamulud haddii leynin waxa kaleto wax minaa ku imaan karto minaa qofki sabab u yeelan karaa taa eeda waxaan leeyahay dhalinyarta meesha eeda ku sugan waxaa iska daayan inaa in ninkaas ay midibtukaraan mise hadala inaa had aan uwanaagsanin inuu dhacamal sida sawiraadna ku arkayo waxaa jirtaa ninki inuu aad minaa markaa fiirisa han physical ahaan markaa fiirisa physical appearance ahaan inuu qofku very weak u yahay camal kaasoo caato kaleta sababta minaa keni karta mise xanuunadaa minaa la soo wajahay waxaa keni karaa in qofkii mar walbaba markuu qof arkow minaa la caayo camal la dhaho camal ninkani shukri magaca shukri waa dhihi jiray maxaad ibeen u dhahaa waxyaala noocaas o kaleta soomaalina waa karna iska halboon tahay marka waxaan rabaa mar kowaad dee ninkii support minaa qofkaa siin kara camal uu u baahan yahay in la siiyaa garabstaago waa in walaalkeena wax u baahan tan kaleto aflagaadada minaa laga daayo iyo midabtukaarkan dadka minaa soo dhex galo marka aniga ahaantii saas ayaa dhihi lahaa insha allahu halkan ayaan isku soo bandhigi doonaa muuqaal hadduu ilaah yidhahdo berri muuqaalkiisana halkan baad ku daawan doontaan aad baanan idinka mahadcelinaa si wanaagsan aad mar walba nooga horan tihiin muuqaalkanna aada u sheer garanaysaan fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada kale sifo ay iyaguna dadkaasi qoyskaasi tabaalaysan ee wiilkaasi xanuunsanhaya ay haddii kaalmo u heli karaan ay u kaalmeeyaan aad baad u mahadsan tihiin waa balanta waxa waaye in muuqaalkaas oo fuul inshaalla beri aan ninkeen doono iyo warbixin aad u qurux badan daawadayaal sida wanaagsan mar walba noo taabataan nagu naxiratiin anaga mahadcelinaya tan iyo kulitintaba sida ay nabadgeli